هاي ديار متين مين ديتي هاي سوجس وزير warshada aan ugu sujiinka dhalisay isla markaana laga hirgeliyay isbitaalka Martin ee magaalada Muqdisho waxaa qorsheeday iska kaashaday midowga Yurub iyo hay'adda caafimaadka WHO munaasabada lagu daafuray warshada aan ugu sujiinka dhalisay waxaa goob joog ah wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Yusuf Fuziye Abi Karnur mas'uuliyiinka kala socotay midowga Yurub iyo hay'adda caafimaadka WHO ogoreen waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Yusuf Fuziye Abi Karnur waxay sheegtay in qorshahan ee warshada aan ugu sujiinka dhalisay muddo fogaay soo bilaabtay xilligu jiray cudurka COVID-19 oo dad badan u geeriyoodeen oksijiin la naasay yeeshay xilligan ay soo gaartay in oksijiinkan laga hirgeliyo isbitaalka Martin ee magaalada Muqdisho. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaan maanta meeshan u joognaa inaan daahfurno warshadii oksijiinka dhalinaysay oo ay ugu deeqday ururka midowga Yurub iyo WHO ay iska kaalmeysteen sidii isbitaalka Martin loogu heli lahaa warshad oksijiinka oo isbitaalka maaragtay ku shaqeysa. Si aad la socotiin, isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka kaliya ee caasimadda markii koowaad lagu bilaabay inuu ka shaqeeyo ama lagu dabiibo dadkii COVID-ka qabay. Waa jiraan isbitaalo kale oo la kaalmeeyay dabcan kadib, laakiin wuxuu ahaa isbitaalka culayska weyn uu ku dhacay. Iyadoo ay saas tahay magaaladan madaxda Soomaaliya Muqdisho, waxaa jirta kaliya hal oxygen plant oo ka shaqeynaysa oo private dad ay lahaayeen. Waxaa dhib weyn ka yimid oxygen inaan u helno dadkii COVID-ka. Dhibaatadaas awgeed European iyo WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka waxaa laga shaqeeyay in macaawinadii ugu horeysay la geliyo warshadan. Dhib weyn ayaa jiray, waxaa jiray global shortage oo mararka qaarkood waxaa dalbata xitaa ma aadan heli karin. Alxamdulillah, maantay suurta gashay Ilaahay amarkiis oo aan warshadii furnay. Warshada waxay shaqeynaysaa ilaa December, laakiin maantan si official u daahfuray. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyaradii, technician-kii, iyo dadkii isbitaalka ka soo shaqeeyay, director-ka oo ugu horeeya, kulli shaqaalaha isbitaalka oo dadaal weyn muujiyay, shaqaalaha WHO oo mar walba garab taagnaa siday u xaqiijin lahaayeen waqtigeeda in lagu sameeyo, iyo cid allaale cidii naga kaalmaysay, ugu horeysa European Mission-ka iyo WHO. Wasiir Fuziye ayaa ka dhawaajisay in muhiim ay tahay in qof walba uu ka taxadiro saameynta cudurka COVID-19 isla markaana looga baahan yahay qof walba inuu qaato tallaalka. Ma aha kaliya in ay dabiibi karto ay u baahan yihiin dadka COVID qaba, laakiin maadaama caruurteen ay yacni cuduro badan oo neefta ay qabaan, pneumonia ay ku dhacdo, dad badan oo waayeel oo la keeno mararka qaarkood isbitaalka, waxaa looga faa'iideysan karaa cid allaale cidii isbitaalka timaada oo u baahato oxygen. Oxygen-ka Ilaahay nagu nimceeyay, alxamdulillah, ee aan awoodno inaan saan ugu neefsano oo hawada u qaadano, dad ayaa u dhimanaya una dhintay waqtigii COVID-ka oo la'aantiisa. Marka Ilaahay waxaan ku shukrinaynaa caafimaadka uu na siiyey inaan taxadirno. COVID waa wax jira, waan aragnay in mar walba in la isdhihin kaysaska hoos u dhaceen, laakiin laga faa'iideysto oo la arag ma aragtay dhowrsanaanta mar walba ay socoto, tallaalkana in la qaato. Wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan Liina oo goobta hadalka jeedisay ayaa ka dhawaajisay inay ku faraxsan tahay in warshadan oksijiinka dhalisa ay ka hirgeliyaan isbitaalka Martin ee magaalada Muqdisho isla markaana ay sii wadi doonaan. From the European Union and from my personal perspective, I have to say that the European Union is involved in virtually all spheres of Somali life. But it is not very often that I get the privilege and the opportunity to participate in openings. So it is a particular pleasure and privilege for me. I understand that this project was kicked off when COVID hit us and when we started understanding that oxygen is extremely important. But we also understand that oxygen keeps being extremely important also to cure other diseases. And it is good for me to find out that the oxygen from this plant will also be used
in other hospitals. Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay mas'uul ka socday hay'adda caafimaadka adduunka WHO isla markaana u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in farxad gaar ah ay u tahay hay'adda caafimaadka WHO maadaama xilkani isbitaalka Martini ay ka hirgeliyeen warshad dhalisa oksijiinka. We are extremely grateful for the generous donation of European Union delegation to Somalia for this oxygen plant, which we are handing over to the federal government of Somalia today. And this plant is for Somali people. Ambassador Tina, please accept our deep gratitude and thanks. This is an investment which will save lives. Every life that will be saved because of this oxygen plant, the Somali people will thank you, Ambassador, and thank the European Union delegation for this investment. I must recall the human and empathic gesture shown by Ambassador Nicholas Barlanga, the former EU ambassador to Somalia, who approved our request to repurpose some of the funds and to prioritize procuring this oxygen plant. His comment was, whatever WHO thinks will save lives, the European Union will be standing next to you. Abdirahman Wabri Warbaahinta Daljir, Muqdisho. Adeegay deposit ee bankiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macaamiil ah isticmaalo adeegga sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bankiga Salaam isagoo aan tagin xarumaha bankiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horeyn garaac #886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees. Sidoo kale si aad ula baxdo lacagta kugu jirta akoonkaaga bankiga, ugu horeyn garaac #887 akoonkaaga bankiga Salaam dig lacagta binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxa inay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan.